السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنو ونكسن داود يالكسو دوادا ورك عالم كي يصمالي دكو ديو قدن بي او عاد كلا سعوتان هاگا ميديا قد بدا وركي نادكو داون دونتان ايا وحاكمي دا مشارحين تم مدحويني او بلابي انسي اسكو بيل بيلا اي اسكو بهستان قو حسياس زيد اي مقدشة كسعودة مي هاي كي فرماجو لقصو افجاري لها جوغي تان كيزا فيلا صماليا حقارة يا فلانقين ايان كو ايجي دونا احمد مذوبي او مقعابة يا مددير كدب قوليه سوزيرة دا يا رق فرماجو اد او نعيب او كسو موقان دونا ميدوغا افريكا او مركاليس كدي داي قرشي او كد معسين يهي مدحوين فرماجو يا يهود او دوقين كو باللو داي دالك لبنان او دوان قنطالو ايوغا يمادين هدي اي تايمر كيو غو ريسي waad no soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin markasta waxaan kaaga mahadcelineyna sida dhiirigelinta aad inoogu sameeyneyso waa maalinnimo talaada taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18ka bisha May sanadka 2022 waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena aynu ka horeynay golaha midowga musharaxiinta ee fadhigeeda uu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay bilaabeen in si isku heebheeba ay isku beestaan ayna ka shaqeeyaan sidii farmaajo meesha looga tuuri lahaa waxa magaalada Muqdisho ka socda kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo shirka lagu wado inuu ka furmay Muqdisho 20ka bishan May oo maalin uu ay naga xigto 2022ka taa oo ku beegan Khamiista waxana shirkaas uu dhexmari doona madaxda federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir xubno matalaya golaha midowga musharaxiinta ayaa soo wargalay in halkaas ay ka soo muuqdaan mas'uuliyiin ka tirsan golaha midowga musharaxiinta ayaa qayb ka ah kulamada ka bilowday magaalada Muqdisho waxaana ay uga arinsanayaan sidii xal looga heli lahaa caqabadaha siyaasadeed ee hortaagan qabsoomidda doorashooyin salwa heshiiskii 17ka September 2020 Muqdisho ay ku wada gaareen hoggaanka Soomaalida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed xildhibaano iyo shakhsiyaad kale ayaa kulamada gaarka ah qayb ka si ay isaga xog wareystaan xaaladda dalka iyo isbeddelkii ka dhacay kadib xogmiima ayaa sheegaysa in xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku hawlan yahay diyaarinta soo dhaweynta wafuuda hordhaca u ah madaxda dowlad goboleedyada oo lagu casuumay wadahadalka doorashooyinka kulanka madaxda federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa marin u ah ka gudubka caqabadaha siyaasadeed ee laga dhaxlay mudkororsigii dhici soobay isfahamka madaxda waxaa ku xiran dejinta jadwalka doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada dhanka kale waxaa muuqata in waa cusub uu ku briyay madaxweynaha mudduxleedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana culaysyadii uu kala kulmayay gudaha iyo dibadda ay sii kordhayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud Shariif Sheekh Axmed xildhibaano shakhsiyaad kale oo saameyn ku leh siyaasadda dalka ayaa kulamadooda isdaba joog ay yihiin waxaana gabi ahaantoodba ay ka midaysan yihiin in meesha laga saaro Farmaajo iyadoo madaxweynaha mudduxleedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu raadinayo sida ay ku eedeeyeen mucaaradka wadooyin kale oo xilligan uu ku fashilin karo shirka 20ka bishan ka furmaya caasimadda Muqdisho haddaba guuxa siyaasadeed ee Muqdisho ka socda ma yahay kii Farmaajo lagu soo afjari lahaa joogitaankiisa fillada waa su'aal dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan islamarkaana siyaabo kala duwan looga jawaabayo Farmaajo maadaama uu dhici soobay qorshihiisii isku dayga muddo kororsiga 2 sano waxaa loo arkaa weli inuu raadinayo dhabba kale oo uu ku sii joogi karo villa Soomaaliya laakiin hadal maalin ka hor uu jeediyey senator Muuse Suudiye Lux ayaa saameyn xoogan yeeshay ka oo ahaa Farmaajo isagoo miir qaba inuusan ka bixi doonin villa Soomaaliya ilaa meesha loogu tago beesha caalamka ay go'aamiso in meesha loogu tago xoogna looga saaro ama in beesha caalamka ay go'aan qaadato sida uu senator Muuse Suudiye Lux sheegay oo ay ku qasbaan inuu meesha isaga tago waana taasi ay muujinaysaa in madaxweyne Farmaajo uu raadinayo wada kasta oo uga adkaan karo mucaaradka isla markaana uu ku kala furfuri karo uuna meel uga soo dhici karo shirka ra'iisul wasaaraha garwadeenka uu ka yahay ee diiradda lagu saarayo xal u helidda arrimaha doorashooyinka oo dhowaan hanba aad u soo jiitamayay ma fududa in xilligan ay ka adkaadaan si fududna ay ugu soo afjaraan joogitaanka Farmaajo ee villa Soomaaliya guud ahaanba mucaaradka maayeelay mucaaradka iyaga ayaanba isku ahayn isku mowqif marka la eego sida ay wax wadaan
inkastoo hal beel ay ka soo wada jeedaan golaha midowga musharaxiinta, haddana dhammaantood marka laga reebo inay ka siman yihiin in farmaajo meesha laga tuuro, ma jiro qof ay ku midaysan yihiin oo ay leeyihiin maanta haddii farmaajo meesha uu ka baxo adiga inoo fariiso. Qof kastana waxa uu doonayaa in isagu uu kursiga ku fariisto uuna noqdo afarta sano ee soo socota madaxweynaha Soomaaliya hogaamin doona, waxaana taasi loo arkaa in mowqifkooda marka la eego aysan xilligan si isku mid ah uga adkaan karin farmaajo oo weli raadinayaa in uu sii joogo Villa Soomaaliya. Haddii shirkaas uu fashilmo, maxaa dhici kara? Waxaa suuragal ah in ciidamadii ka baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee badbaado qaran ay dib ugu soo laabtaan caasimadda, isla markaana ay gacanta ku dhigaan Villa Soomaaliya, taasi oo mar kale mashaqo gelin karta caasimadda. Maxaa yeelay waxaa inta badan beesha caalamka oo dalabyo u soo jeediyey farmaajo uu ka diiday in qalalaasa dalka uusan u horseedin, iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan in farmaajo dagaal toosa iminka uu kula jiro beesha caalamka iyo qaybaha kala duwan ee sida weyn uga agdhow sida Kenya iyo weliba midowga Afrika. Waxaana tani loo arkaa in farmaajo ay ku sii adkeyn karto in uu qaato go'aan degdeg ah oo xaaladda dalka uga sii dari kara. أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي مدحوينها الدولة قبلات كجبلان أيا لغو وضع إن أو مقعابو قليس وزيرة دا مددير كدب يضو مقعابست قليس وزيرة دا أدلو هذا الهيو إن يكسو موقان دونان اللي بانا كتر صنا بارلبان كمدحليت كي سودا ماضي الدولة دا فدرال كالصماليا أو سوين أو نعب محمد عبد الله فرماجو مدحوينها مدحليت كي سودا ماضي xubnaha sida weyn loo hadalhayo in ay ka soo muuqan doonaan golaha wasiirada maamulka Jubaland ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Yare oo loo yaqaano Xasan Firimbi, wafdi ay hogaaminayaan wasiirada. Inta badan la sheegayo in ay yihiin shaqsiyaad si weyn uga soo muuqan doona golaha wasiirada cusub ee maamulka Jubaland ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, iyadoo Axmed Madoobe uu wado wada tashiyadii ugu dambeeyay oo uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo in golihiisa wasiirada ay noqdaan kuwa howlgala, maadaama tan iyo markii dib loo doortay Axmed Madoobe uu wajahayay culeysyo siyaasadeed oo federaalka kaga imaanayay. Wararkii ugu dambeeyay ee aan ka helayno deegaanada Jubaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxay sheegayaan in madaxtooyada ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu magacaabayo xubnaha golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi oo aad u soo daahay. Madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sameeyey latiishyadii ugu dambeeyey ee uu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada, waxaana la filayaa inay kasoo dhex muuqdaan siyaasiyiin aad iyo aad u neceb farmaajo. Xubnaha sida aadka loo hadalhayo ee baraha bulshada qabsaday kuna soo bixi doona magacyada wasiirada qaarkood waxaa ka mid ah Xasan Firimbi oo ka tirsan golaha shacabka deegaan doorashadiisu waxay tahay afmado. Xasan ayaa si weyn u difaaca maamulka Jubaland, waxaana sidoo kale dhowr jeer oo hore uu fowdo ka kiciyey kulamo uu khudbad ka jeedinayay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in shaqsiyaad kale oo muhiim u ah dadka reer Jubaland ay iyaguna qayb ka noqon doonaan golaha wasiirada cusub ee wada tashiyadooda ugu dambeeyay uu sameeyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa horaan looga fadhiyey in uu si toosa u soo magacaabo golihiisa wasiirada, laakiin carqalada kala duwan oo uu kala kulmay madaxweyne Farmaajo ayay xilligan soo gaartay. Midowga Afrika ayaa mar kale iska diiday qorshihii uu ka damacsanaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ururka Midowga Afrika ayaa weli ku adkeysanaya magacaabista madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Mahama, oo ergay ahaan ay ugu soo dirayaan Soomaaliya si uu dhexdhexaadiyo hoggaanka Soomaalida, maadaama Farmaajo isagoo Kinshasa jooga uu ka codsaday Felix Tshisekedi gudoomiyaha Midowga Afrika in ergay gaara uu soo diro Soomaaliya si loo xaliyo xaaladda kala taagtaaga ah ee doorashada Soomaaliya. Midowga Afrika waxa uu si rasmi ahaan u sheegay in la tashiyo uu ku sameynayo tallaabada xigta ee uu qaadayo, hase yeeshee waxa uu walaac ka muujiyey isku dayga Soomaaliya ay ku qaadacayso go'aanka uu ururka ku caawinayo Soomaaliya ee markii hore codsigeeda uu Farmaajo uun ka yimid. Afayeen oo adlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Felix Tshisekedi oo ah gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa wargeyska Eastern African u sheegay in xubnaha ururka ay ka go'an tahay in go'aanka ugu dambeeya ay ku muujiyaan in John Mahama uu magaalada Muqdisho ka dego howlihiisana uu bilaabo. Arrimahan oo kale, gudoomiyaha Midowga Afrika keligiis go'aan kama gaari karo, wuxuu kala tashadaa golaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika, ayuu yiri afayeenka oo lagu magacaabo Zenon Mukongo oo
oo sidoo kale ka tirsan guddiga khubarada ah ee madaxweyne Tshisekedi kala taliya arrimaha Afrika. Marka la eego guddiga nabadda iyo amniga ee midowga Afrika, Soomaaliya kuma jirto, waxaana ku jirta dowladda Djibouti oo Soomaaliya ay ku tilmaamtay in cadow ay tahay. Madaxweynaha waxa uu hakiyay kulanka guddiga oo lagu waday inuu dhaco Arbacada. Mowqifka midowga Afrika wuxuu caddaan doonaa kadib kulankan, ayuu yiri. Waxaana tani muuqanaysa haddii midowga Afrika ay ku adkaystaan inaysan bedeli doonin John Mahama in madaxweyne farmaajo dharbaxa siyaasadeed uu kala kulmi doono midowga Afrika oo goorsii horeysayba isaga uu ku codsaday in oday Afrikaan ay soo diraan hoggaanka Soomaalida si uu dhexdhexaadiyo. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, Yuhuudda ayaa waxay bilaabeen in ay gantaalo ku garaacaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Lubnaan. Xilli Lubnaan dhowaan ay gantaalo ku soo tuureen dhulka Yuhuudda si ay ugu hiiliyaan walaalaha Falastiiniyiinta. Militeriga Israa'iil ayaa duqeeyay dalka Lubnaan iyaga oo ka jawaabaya gantaalo halkaas looga soo tuuray dhowaan, sida lagu sheegay qoraal ay baahiyeen militeriga maamulka Israa'iil. Lix gantaal oo lagu soo tuuray Lubnaan ayaa Isniintii lala beegsaday waqooyiga Israa'iil, hase yeeshee uma soo gudbin Israa'iil, oo waxay ku dhaceen meel xuduudda u dhow sida militeriga ay yiraahdeen. Militeriga Israa'iil ayaa sheegay in iyada oo taas laga jawaabay la duqeeyay Lubnaan, sidoo kalena si toos ay u doonayaan Yuhuudda inay u beegsadaan dabaqyada waaweyn ee caasimadda Lubnaan ku yaalla. Ila wareetyo amni oo ku sugan Lubnaan ayaa Reuters u sheegay in ilaa 22 gantaal oo ay soo rideen militeriga Yuhuudda ay ku soo dhaceen gudaha Lubnaan magaalooyin ku yaalla. Ma jiraan ilaa iminka khasaare la soo wariyay, laakiin cabsi xoogan ayaa soo wajahday Lubnaaniyiinta oo u arkaa in dagaal culus gobolka uu ka dhici doono haddii Yuhuudda isxakameyn waayaan. Yuhuudda ayaa waxaa garab ay ka helayaan reer galbeedka ugu horeeya dowladda Mareykanka iyo dowladda kale oo isqarinaya, iyadoo walaalaha Falastiin ay waayeen garab buuxa inay ka helaan guud ahaanba wadamada Islaamka, iyadoo dowladda Turkiga oo kaliya ay tahay dowladda kaliya ee ku hanjabtay in xaaladan haddii ay sidaan ku sii socoto ay si toosa dagaalka uga qayb qaadan doonto. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.